كسر ودا برنامج كيني شيط كارك برنامج كيني ايك اياه وحان كسو قادن دونا يي حريركي كدحي يي كبار قرايا او اولاتي ودن كاسي كينيدا مارغريت لورانس ايو سومالي لان برنامج كاس وحان كراشي كايستي عبد الشامع او اه نين علمي بارا او كلقن ودن كاسي انكريس كهاتنا فصح كتشوغا مجرى دهر جيسع كسروا عبد البرامج قد ما عطسنت محمد باش عدقى ايو شقالها ستار تيفي قودها سيدا عينو اللوضة سعونو مارغريت لورانيس وحيا حايد قبل قرايا او بوغاق بدن قرطي او اولاتي ودن كاسي كندا وعدب يدا او نوليد سندهي او دخيي كون يسقال بقول يو افري لباتنكي يو كون يو سقال بقول يو تدري يستيتنكي اها سيدابو كوبلا مي حريركا سومالي لان يو مارغريت لورانيس او كون نوليد هل كان مدو كوبان لكن ودن كندا ولبات وسؤال ناقصين محمد markore aan kaaga mahadnaqo soo dhawaynta aad ugu soo dhawaysay studiyaha iyo barnaamijka sheedka arag iyo mulkiilaha TV-ga iyo shaqaalaha guud ahaan dhamaantii idinku isku duuban inta dabadeed hadii aan su'aasho u gundadigo Margaret Lawrence iyo xiriirkii ka dhaxay Soomaaliland waxaan u oran karnaa maxamedo in ku soo koobi karnaa waa mid uu keenay haraad ama surmi qofba sida uu yaqaan taas baynu oran karnaa waa salkii iyo aasaaskii Margaret Lawrence inoo keenay ma ahayn Margaret Lawrence tu iska calmatay inay ayrun halkan inoogu timaado iyadoo oo lagaba yaabay inaan weligeed Afrika hore u iman ama aysan maqalba markaana daadeedu la 27 jir bay ahayd gabadh yar bay ahayd manay soo qaadan karaynin halkan dalxiis kuma iman aan arrin kale may keenin laakiin waxaanu sal uga dhigi karnaa inuu surmigaas inoo keenay ama haraadkaas rabiye inuu sidii maya biyoonumaysidin laakiin saygeeda Chuck Lawrence ayaa helay qandaraas ay faafisay dawladdii aanu maxmiyadda u ahayn markaas ee UK kuwaas qandaraaskaas oo tilmaamayay in loo baahan yahay qof aqoon u leh in uu qodo balliyo ay biyuhu u galaan dadkan oo asalkoodu ay yihiin dad reer guuraaya oo iyaga iyo xoolahooduba kolba u hayaama halka ay deegaan iyo biyo ka helayaan taas oo dhibaato badan ku haysay in uu markaasii Chuck Lawrence helay qandaraaskaasi isaga oo ahaa civil engineer Canadiana uu saygeed ahaa dabadeedna waxa la qandaraaskaasi uu tilmaamayay in wixii ku teedsan hawdka in laga qodo ilaa iyo 40 balli tiro lagu qiyaasay oo ahayd in ay dadku marka ay biyahaasi galaan ay roob ku do'o in ay iyaga iyo dunyadooduba xilliga jiilaalka waa tahay goorma ayay ku beegnayd xilliga Chang Lawrence iyo haweenidiisu ay imanayaan Margaret Soomaaliland ee qandaraaska helayaan dhulka ku teedsan dhulka hawdka xuduuda xurfadahii xilliga laga qoday ka qoday waxa la yidhaahdo ay noora halkan ku noolaayeen waxa ay ahayd 1910kii ba yimaadeen ilaa 2010kii ayay joogeen qandaraasku labada sanadood buu ahaa qaybo ka mid ah uu qoday waanu dhameeyay biyihiina way galeen sida ay bugaagtida mid ka mid ah Lawrence ku sheegayso kadibna intii dambe waxa dhammaystiray Allah naxariistay engineer Cali Jirde oo ahaa engineerkii ugu horeeyay ee u dhashay maxkamadii Soomaaliland xilliga ah ee soo bartay aqoonta engineernimo markaa dalka dib u soo laabtay waa tahay Ilaahay uu naxariistay Cali Jirde xiriirkan ka dhaxeeyay Margaret Lawrence iyo Soomaaliland maxaa maanta 70 sano kadib faa'iido ah oo u yeelan kara Soomaaliland ama inaga Maxamedow imiko aynu studiyaan wada fadhino oo aynu ka sheekaysanayno barnaamijkaaga sheedka arag dadka reer Soomaaliland kama haqabla biyo ilaa haddana biyo la'aantu way taagantay 70 sano oo dhadhuuba ka soo wareegay maalinta ay noo yimaadeen Margaret Lawrence iyo odaygeedaasi maantana waxa wili taagan biyo la'aanti waxaan anigu garaacsaday magaalada Hargeysa ku garaacsaday Maxamedow iyada oo ay dooxa Hargeysa ka dhaamiyaan dameero maanta booyada dhaamiya booyadaasi ama ka soo dhaamisa oo farxadle dooxa ku yaala ama ka ku yaala Carabsi ama ka xaraf ku yaala laakiin still dadkii
قاعدين يوم بابي وقاضي وعلى جاب كباسة تقولون إنه كل وينادي هي أود يونون كلا رامتي لكن بيا الأنتي وين شرته سب أن باني وشرته سي قاس وقضب تاسوحة إنه مركا أوران كرنا حرير كا تدبات سنة كهر بلا وضي إلا مانت بيا الأنتي كما هق كما إننا هقبلين حرير كنوا مدل أوران كرا سي شوك تعب وشرة يدا أم مانت Margaret Lawrence is saying the Chuck Lawrence, what do I do the cat again? Or I cow you then? Had no really tagging. Maca can lift it or I could to sell Wayne or in a news with dinner or current canoe behind Somalia or like a letter to the Latas and a call. Sometimes in La Mantana in Ubiel, I will be a lane. What I and Uhad and Abdio at El Khrabi, Hrilka and Margaret Lawrence. iyo Soomaaliland kale xiriir waa dab aan een saad ku waatay xiriirka maxaase ka soo baxay aan waxaan ku ogaaday markii aan igu horeeyseen maqlay magacida Margaret Lawrence waxay ahayd 2990 inagoo anigoo markaa ku sugnaa Holland tuulo yar oo dhacda waqooyiga Holland ayaa nin aanu guriga wada deganeyn oo aanu kamid ahaa dadkii aanu markaa guriga ku wada nooleen ayaa magaciisa soo qaaday idinku qaxootiyay anagu qaxootiyay xilliga oo halkani aanay markaa jirin oo ay halkan isku hor fadhiyaan ciidamadii SNM iyo dawladda maxamed siyaad barre ciidamadooda dabadeedna dhakama qalbay ugu noqotay waxaan aad u sii maaragtay dugtay magaceedii dabadeedna baaris baan ku sameeyay kadibna waxaan degay magaalada Rotterdam la yiraahdo caasimadda labaad ee Holland markaas baan tagay bookshop weyn markaa may lahayn aan sheegay hore tuuladeedu bookshop gabadheedu wax yar kooban baad markaas aan fursad u helay in aan magaalada weyn degay inaan baaro in Margaret Lawrence iyo wixii ay ahayd dabadeedna waxaan tagay library waxaan ka soo iibsay buuga labada ka hore a trip for buffett yaan ka soo iibsaday dan markaas aan sii ogaaday wax badan ka sii ogaaday Margaret Lawrence sida aynu horeba carabka ugu gudbay Margaret Lawrence waxa ay ahayd gabadh qoraya oo buugaag badan qortay oo mowduucyo kala duwan qortay ka hadlaya qortay waa xaqiiqo weyn dhinaca Soomaaliland waxay ka qortay laba buug waa run labada buug ee horteena yaala ee afka ingiriisiga ku qoran ayay qortay oo labaduba si mug iyo miisaan la uga hadlaya suugaanta iyo nolosha Soomaalida gudahan gaar ahaan dhulkii ay markaa iyadu timi ee maxmiyadii Ingiriisku ilaalinayay ee Soomaaliland ee haddana ah jamhuuriyadda Soomaaliland ee buugga hore waxay ugu magac dartay A Tree for Poverty haddii aynu isnaahno af Soomaali ku turjumaa ugu dhawaanaya xididkii ama geedkii saboolnimada waa sida inta ay ninkeeda labaad ee The Prophetess Camel Bell oo isna markaa af Soomaali ahaan ku noqonaya faaliyihi koortii faaliyaha een maxay ka hadlaya buugan ugu horeeya tusaale ahaan intaynan labaad gudbin een maxamed hadii aan soo qaato labada buugga hore ee aad tilmaantay oo ah A Tree for Poverty oo adeer af Soomaali ku sheegnaa noqonaya geedkii saboolnimada aan waxa uu magacu ka yimi oo uu ka soo deermay gabay uu lahaa gabyaagu ina Allah uu naxariiste Abukar Cawd Beel oo dad badan garan karaan waliba khaasatan dadkii generation dadkii hore ama dahiihi hore marka in waxa uu ahaa nin badmareena degay dalka UK ku noolaa magaalooyin kala duwan sida London iyo Cardiff aan dabadeedna Abukar Cawd Beel isagoo ka soo jeeday qoys gabyaaya oo ay walaaladii iyo isaguba ay wada gabi jireen lahaayeen silsilad gabi sidii Heidi silsiladii Heidi oo kale ama Sinle oo kale ama kuwaas kale aan ku tilmaami karo waxa ay walaaladii isdhaafsadeen gabayo ka tarjumayay wacyigii kala duwanaa ay ku noolaayeen isagoo oo aad moodaysay noloshii wanaagsaneed ee uu galay Abukar Cawd Beel yaani walaaladii iyo dadkii uu kaga yimid Soomaaliland iyo halkii uu kaymi aanay haysanin inuu gabayo mararka qaarkood faana
umuuqday uu soo tiriyey waxaa la yiraahdaa walaalkii oo ku noolaa areada ama jita magaalada beer degmada borco gobolkaatigudhekatarsan geel iyo ardhi iyo howlo badan leh nacam ayaa isaga u faanay waaye oo yidhi yurub iyo dhulbaad joogtaayo bad mareebaato anigu xoolo iyo baan leeyahay fara badan iyo iyo mood iyo geel deedna gabaybi ugu soo jawaabaya abakor waayealkii oo beer jooga waaye gabayga caanka ah ee adba hayso soxa ah iyo ninkii arilabay gaajo wadata waxaan u feeraa sidii goondar caadmeede qadeeyeen haddaan gugada nool ool gugol cadbay guri cadbay gugashu ii taalle waa sidaa waa run gabaygaas u jir oo ku faanayo ama ku faanayo hay gogoshu ii taal yacni ilaa inta aan ka dhimanayo waxaan ka warwarayo waan isku filanay ma jirto dhab uu jira gabagaalka sayntaleh dhaq lagu odhan saafir baa tahay si beereed waanay dhacday maxamedow qisadaasiiyo wixiisii aan waxba kasoo qaada uklaga soo qabtay gurigiisadiirmay gabayga uu leeyahay goodiga bancaawl ayuu faqrigu geed ku leeyahay miyaa galabta laysaa halkaas buu magacu ka yimi waxa aad xiiso u leh oo aan aniga waxyaabaha aad intuu i xiise geliyey keenay inaan margaret lawrence wax badan kasii ogaado gabaygaa laftiisa iyo tuducaasaa ka mid ah marka buugana halkaas bay ka keentay faallooyin kale oo ay bixisay ayay ku sheegtay oo aan aada usii akhriyey markii aanu noqonay saaxiib dhow margaret lawrence inaan sii akhriyo labadeeda buugna aan kasii gudbo waxa maxamedow aad xiiso u leh oo mar aan kanada tegay 2008kii aan dalbaday buugaag aan filayay publisharkii ama qoladii daabacday iyadoo aan markaa joogay toronto qolada daabacdayna ay joogtay vancouver bal in buugaagta aan dalbaday laiga soo gaarsiiyo anigo oo jooga toronto oo markaa fasaxaygu wiig buu ahaa inta iga soo gaarsiin waayeen england markii dambe aan siiyey adreskaygii waxaa xiisale maxamedow margaret lawrence labada inta buug ee ay qortay ama labadeenan ama inta kale marka la isku daro inta iyada laga qoray baa ka badan sida ay u ahayd qoraa aad u maaragtay u talaxtegay qoraalka oo kanadana waxaa la oran karaa waa qoraaga koowaad qof koowaad ee qoraa ee kanada soo maray oo margaret lawrence baa lagu murmi karaa qorayaasha adduunkana waxay ka geli kartaa marka safka hore ka geli karta inaga laftarkeena cidda shisheeyaha ah ee waxay naga qortay kaalinta horey ka gelaysaayo waxaa xilligaa ay wax qoreysaa waa 1900-nadii ayay somaliland wax ku qoreysa waa dhab waxaaba ka horeeyo in fara ku tiraysaho aa soo qaadan karta wuxuuga qoray ee weliba kanadiyan maxamedow kanadiya wax dambe xidhiidhi ahaa halkaas baaba noqon kartaa daaqadaynu kanada ka gelayna waxa aada muhiim iyana u ah maxamedow inaan tilmaamo aan jeclahay 17-kii bisha ayaanu ku qabanay xarunta dhaqanka ee Hargeysa kulan sidan isaguna lagaga hadlayey margaret lawrence iyo doorkii ay ku lahayd somaliland ama xidhiidhkeedu sidii uu ku yimi iyo sidii uu ku bilaabmay marka taa lafteedu waxyaabaha ay maaragtay xiisaha u yeelaya in lasoo qaado waxaanu marti qaad aan anigu u fidiyey khaasa high commissionerka fadhiya Nairobi ee Canadianka u fadhiya halkaa ayaan soo casuumay balse ay habeenkaa noogala soo qayb gasho iyada oo aan markaa ma garanaysaa ay halkaasi noqon karaysay daaqadii
حتى أنا إن شغلنا دبلوماسي كل إحتمال كله يجي سومالي لأن يمكن يدوح حرير ربضا وكده حياة مثلا ما كان الله يقوى تمضي يروي يعني حرير كله يعني قاربضا وكم ذا ما كان تعلف تيد وحين نقوم كريسي إن لبدن بو أي أفر كريان حرير يدعى قد الصب بل إن أي سومن أما أي بربلا هو نقوله سيس ضاعت شكتي إن كستوا أي قبر داسي كعذر دارته هاي كمشي نركي إن أي هبين كي برنامج كنا جلسوا قريب كشوا حتى نع وح آد يد كل يد حين سؤله إن أي moral support نسيره إن تاسو إيميل أنا سويدر يهو كان شيابة إنه إما كاد أنا حتى أقدرني قريب كم ده برنامج كي والله قري أنا أقدرني أنا كسر نقول راي بل نحر كيس وقارن هاها بوجن جيد كي سبارجمان مرة أتري وحو بفتي هاها وحو كيم يا بكر عود بالله قبل جيسي ها محمد هادين بوجن سوقهم نحر كيس وقارن وحي intii sabadanay ay dul maraysa Soomaalida ama dadka reer Soomaaliland aqoonta ilaahay siiyay ee sare ee ay u leeyihiin iyo hibada ay u leeyihiin suugaanta taasi oo noqon karta gabaygii geeraarkii sheekada xariiradii wuxuu dhimi soo galayaan laakiin waxa ay ka gami weeydeen ayan oran karnaa Margaret Lawrence oo ay ku talax tagtay habka gabayga ay u taxeen iyo qofka gabayaagii darajada uu ka gaari karo Somali ama Somaliland society geed ama bulshada ay ka soo jeedo dadka Soomaalida bulshadooda ay ku gaari karo marka uu qofku gabayaa noqdo marka taas bay dhaafi weeydi way liq weeydi maxamedow heerka uu yahay suuganta Soomaalidu waxaanay ka bixisay amaan aad la yaab u leh oo aynaan halkan ku soo koobay waa tahay Google Cray Lefties aha sida magaca ka muuqata marka la tirjumo aha waa koorti faaliya sida ay ka hore uga soo qaadatay suugaanta iyo gabayada Soomaalida abukr aha midan ka abukr caawad billaah iyaga ka qubaysa koorti faaliya kelmadda koor aha ay adeegsanaysa wasa oo umuqata in af Soomaali ka soo tirfintay naxam billaah absolutely way english kaliya wasa iyada waa dab waxay ku tusaysa in ay aad u rafal gashay noloshi dadkii Soomaalida ahaa ee xilliga kuula halkan waa dhab marka waxa la isweydiin karaa haa maxaa u saamaxay yaba inay muddada labada sanadood ahaa ay Soomaaliland joogtay inay noloshi dadka haa wulima meeshi ugu cuslay gabay ahaa yesu gaantood yeshe ka arirtoodi ahaa faaliya ka muuqda faaliye korti faaliya gabadhii abu kuraawid baa kamoo ka gaato maxaa keenay waa su'aal aad u wanaagsan maxaa laba macallin bay dhexda u gashay aynu nuraahno allah uu naxariistay haaji muuse galaal waa inu garan karno aha scholar ama nin cilmi baara gabyaaha filosofaha qoon badan laha waa maanta ayaan daratahay inaan marnaba magaciisi la soo qaadin maanta ay keentay aanay garan karayni waxa uu yahay oo ay aad uga maaragtay aad uga naxaysay marka aad ogaatay inaan meel laba loogu magac darin qaybaha maaragtay bulshada ay soo muqdisho ku yaala oo ay nooran karno reer Soomaaliya oo dhanka ay naga yara magaranays in waxa u dhaxda u gashay Allaahu naxariistay Muuse Galaal iyo filosofki kale Androvski ee aqoonta badan Soomaaliga u lahaa isagoo oo ay oo markaa u joogay inuu cilmi baare isna aha Androvski ama macallin guush in la dejiyo siyaasadii iyo qaabkii lagu keenin lahaa in af Soomaaliga la qoro oo Muuse Galaal la wadaagay fikraddi ahayd in lagu qoro laatiinka farta laatiinka markii dambana ay asal ay noqotay intii la qaato labada macallin bay dhexda u gashay taas ba keentay iyaga oo labadooduba midna uu u dhashay luqadda Ingiriiska Allah uu naxariistay Haaji Muuse Galaal oo ahaa nin scholar oo luqadda si wanaagsan ugu hadla in ay ka faa'iiday wax badan oo ay ka urursatay sheekooyin iyo gabayo badan oo ay tarjumaada ka caawiyeen iyaduba way ku sheegaysaa labadeeda buug oo ku xusaysaa labadooda in ay labadooda aqoon yahay ahaayeen Muuse Galaal iyo Androvski in ay ahaayeen daaqada in ay ahaayeen daaqada ay ka gashay barashada iyo aqoonta dadka reer Soomaaliland ay xilliga la noolayd labaduba bariga waxay gacanta ku hayeen Paris ay ku sameeyeen afka Soomaaliga. Oo dab. Wax kaada ma ku haysaa oo ku saabsan amurta inagu ogeyn af Soomaaliga la qoray ama la hirgeliyay qoritaankiisa 1972. Haa. Xilligaas uu soo gaaray waxaanu nasiib u heshay dawladdi siyaad barre in ay hirgeliso. Allaahu naxariistay Ibrahim Megaag Samatar
ayaa mar la weydiiyey waraysi BBC uu ka qaaday oo dhageysanay ayaa la weydiiyey dawladda siyaad barre bal wixii ay dadkan iyo dalkan u tartay dabadeedna waxa uu soo qaatay af Soomaaliga iyo wadada dheer ee isku xidha Burco iyo Muqdisho oo ahayd laba uu isagu markaa u arkay inay ahaan laba project oo waaweyn laba dhaxal oo ay dawladda siyaad ay ka tagtay laakiin Allah uu naxariistay Ibrahim Meega waxaanu hadii uu malaha akhriyay lahaa labadan buug ee Margaret Lawrence oo filayay inaanu akhriyin wuxuu ogaan lahaa in af Soomaaliga quritaankiisa iyo cilmi baaristiisu ay soo bilaabantay kontomaadkii inagoo ku hoos tirnay maxmiyaddii aynu u ahayn maxmiyadda ee UK in xilligaasi ay ahayd xilliga ay bilaabantay ila sababtaas baa ahayd sababta Andrewski weyni ee af Soomaaliga qudhiisu ku bartay in uu halkan inuu ugu yimaado 1950 baan ahayd markii uu yimi marar dambana uu soo noqday isagu ilaa iyo 70-meeyadii intii afka la hirgelinayay inuu adiga anigu wax ku baranay uu soo noqnoqday uu soo noqnoqday uu soo noqnoqday ilaa aakhirkii la hirgeliyey oo uu ka mid ahaa dadkii xafladdii 40-meeyadii weliba isagu aaminsanaa muusana uu la qabay allahu naxariista waa tahay wax kale haa oo ku saabsan af Soomaaliga iyo qolqaad buraalkiisa haa inaba buugaagtan haddii baa qiimo laga dhixin haa aad trooyin baa laga helayaa badan waxaa ka mid a jiilaal oo ay u qoreysa kelmadda jiilaal imika haddii adigu yo anigu waa inusnaa af Soomaali jiilaal qora sida aad u qoreysaa inaan u qorayo ayay maxamedow oo tudux dhaba oo buuggan tudciisa afraada kan ah profetis kamalbe markaa ka horreysay aad garan kartay inay ka horreysay xilligaan af Soomaaliga labadeennuba inta lasoo saaray inu wax ku barano inu ahayn dadkii lagu bilaabay aynu ka mid ahayn markaa in haa waxaa ka mid a jiilaal waxaa ka mid a aboor waxaa ka mid a gabay kelmado badan baa laga helayaa oo ay af Soomaali ahaan u qortay mararka qaar kuwada waa laga yaabaa inay in yar oo farqi u jiri karo dhanka qoraalka laakiin waad fahmaysaa waxa ay uga jeedo haddiiba aad tahay qof Soomaaliya waad garan karaysaa xataa haddii Spainku kelmadiiyo laba iswaydaarsan yihiin waad garanaysaa isaga waxay qortay markii ay dalka ka tagtay muddo 15 sano markii ay kasii maqnayd ayay qortay 76 bay kan soo saartay kan uu ka qaab duwan yahay oo waxa caada ah qofka qoraagii marka uu adduunyo kala tago ama holiday ha u tago ama sikala ama shaqa u tago in had iyo jeer uu soo saaro buug la yidhaahdo travelis buug oo safarkiisa uu ku sheegay dad badan oo ka faallooday labadan buug oo Canadian iyo Mareykan ba leh labadan buug ee ay Margaret naga qortay waxay sheegeen inuu travelist buuggani ka duwan yahay qaabkii loo dhigi jiray ama ay u qori jireen qorayaashu si ka duwan buugaagtaas socdaalka waxa ay maxamed oo kaga waramaysaa chapter-ro doora oo magaranaysaa kala duwan cutubyo kala duwan bay waxay kaga waramaysaa dad kala duwan tusaale ahaan waxay soo qaadanaysaa nin degmadan Hargeysa u dhashay oo markaa kuugu ahaa maxamed loo oran jiray reer berberuhu markaan berberuhu ay iska soo raaceen oo shaqada kala soo bilaabay markii ay yimaadeen uu raacay kuugna wuu ahaa ilaa iyo intii uu markii maxamed ka faalloonaysa waxay leedahay maxamed haddii uu furayo qardaas baasta ah iyo haddii uu 10 qof wax u karinayaba suwaxan buu lahaa suwaxankiisaasina had iyo jeer suwaxan hees hawleedkaas ayuu lahaa iyo heesihii kale ee xilliga caanka ahaa ee la odhan jiray qaraamiga oo kale ayuu ama balwadi balwadaasuu ku ayuu magaraan markaa jabtar maxamed bay kaga sheekeynaysaa guurkiisii isaga kuloo dhegaystaay oo kale ku shaqaynaya markaa way aad dhigtay kala socotay waaba jeclaysanaysa waana waxyaabaha aan odhan karno uu ku luuqaynaya iyo habka tirkiska ama khiyaamada uu codka ulaba maaragtay u naga celinayo ama u celcelinayo ay aad isku re israacinayo isku sargoynayo si hawshana naaxiyadi si hawshana ay ugu fududayso waxyaabaha aan oran karno suugaanta soomaalida way u sahashay inay soo jiidato macaankeeda iyo iyadoo ama lagu luuqaynayo ama iyo khaasatan Margaret marka ay joogtay Soomaalila cutub kale waxay kaga sheekeynaysaa sheekh iyo quruxda ay leedahay waxa magaalada sheekh iyo oo ay iyadana mararka qaar kood ba ingiriisku deganayaan haa oo iskuulkii jeen laga dhisay in macallimiintii iyo xaasiskoodii ingiriiskaana ay halkaa deganayaan iyaguna ay guri kula hayaan inay la deganayaan marna Hargeysa deganayaan mar sheekh ba deganayaan waxay ahaayeen bay'adda ayay aad uga warantay waxa ay ku tilmaantay the house in the clouds
gurigii ahaa daruuraha dushooda ee guri daruuraha la dul saaray maxamed waad garan kartaa qaabka iyo quruxda uu maaragtay uu keenayo halkaana waxaad ka garan kartaa buuraha sheekh iyo magaalada sheekh eeriyada ay ku fadhidaa inanta eeriyooyinka soomaaliya ama meelaha soomaaliland ugu qurux badan inu odhan karnaa marka buuggani waa buug ka duwan gebi ahaanba sida ay kan suugaanta xoogga ugu saartay kaana qaybaha bulshada iyo soomaalida soomaaliland darki xilligaa noola iyo siday u nool yihiin iyo waxyaabo badan sidii balliyadan loo qoday sidii iyo dadkii xilligaa joogay oo ay kala kulmeen caqabad aada weyn oo ay buuggeeda ku sheegayso ay leedahay mararka qaarkood waxa ay rumaysan yihiin bay ku leedahay maxamedow waxa ay dadka reer soomaaliland aaminsanaayeen marka ay biyuhu galaan inuu ingiriisku sumayn doono balliyada oo ay xurfadi uu qoday oo ay dadka iyo xooluhu la'aan doonaan ayay xitaa aaminsanaayeen isla ka muuqata labada buugba dhaqankii soomaalida ah iyo wixii ay xilligaa ugu jeclaayeen geelaya ayaa ka labadaba kan hal koorsidata oo iyo geelii kale oo meel durugsan ka muuqday inamadii geela waday baa ka muuqda kanna waxaa ka muuqda hablo waa awr dhaana oo halkan haamihiibaa yaala qabada ahaa oo saababkii leh iyo hablihii saddex qeyd iyo dhacalaha iyo boqorka xidhnaa iyo awrtii oo reeyeysan waa sidaa oo halkaa malaa waa dhaankaasi biyihii iyo dhulkii biyola-aantii iyo surmigii iyunbayba uga jeedaaaysinka badan waa sidaa dhinaca surmigii iyo haraadkii iyo abaalaha iyo wixii lamid xilligaa ay timi 1950kii ee ay joogtay ilaa 1920kii mar dambe ma kusoo noqotay ogaalkaaga somaliland margaret lawrence may kumay soo noqon kumay soo noqon buuggeeda the profetis camelbell ayay ku faallaysay chabtarka ugu dambeeya mar inay soomaalidii xoriyadeedii qaateen iyo inuu isku dariimi labadaba oo ay somaliland union la noqotay qaybtii koonfurte ama italian somaliya la odhan jiray marka may ahayn waxaan afka qalaad lagu yidhaahdo optimistic ama rajo fiican kamay qabin inuu unionkaasi keenayo waxaanad moodaysay inay dhankaana filosofka ahayd oo buuggeedaasbuuggeeda the profetis camelbell ah oo 76kii ah oo xilligii la qaatay xorriyadda 7 sano kadib ahayd aada way ka calool weydsanayd baynu odhan karnaa isku darkaa waxaana u rajaysay dadka reer somaliland iyo kuwii soomaaliya israacayba bal inay u guuraan nololtii ay kaga yimaadeen dhaanta laakiin waxaad moodaa maxamedow arintaasi sidii ay uga calool weydsanayd inay noqotay waa tahay imika marka laga tago ciriiq raacaaga waxaad ku tali jirtaa in aad bugaagtan labada ah ee ay somaliland ka qortay margaret lawrence ay ka qortay margaret lawrence arrimaha muddo haatan laga joogo in ka badan 60 sano inaad tufunto oo aad af soomaali ka dhigto ayaad ku tala jirtaa waa sa maxaad aad dabada ka riixaya goormaase aad ku tala jirtaan dabada maxamed horta inta aanan su-aashaada ka jawaabin aan in yar oo araari ku horeysiiyo buugga cutubkiisa afraad waxaa tarjumay saaxiibkay maxamed haaruun biix oo weliba aada mooddo annagoo aan sugayn oo aan ka wada tashan oon ka wada sheekaysan inuu doortay cutubka aniguna aan ugu jecelay ee jiilaal oo ka aynu saldhigga u ah labadan buug inay yimaadaan iyo margaret iyo odageeda jack lawrence iyo waxaan oo dhami inay somaliland yimaadaan iyo inay taariikhdan iba dhacdo qayb ka ah oo la odhan karo oo ay cutub u dooratay inay jiilaal ama maaragtay xilligaa adag ee dadka soomaalidii biyowaag uu ku dhaco ay soo yeen marka maxamed horta taa waan uga mahadnaqayaa waanu noo hawl fududeeyey wixii intaa ka dambeeyo hawshaydu waa bilow laakiin waxaanu rajaynaynaa insha allahu tacaala inaanu mar usoo bandhigno dadka reer somaliland ee taariikhdani aadka u khusayso inaanu usoo bandhigno isagoo oo af soomaaliya iyadoo aanu kala tashanayno iyagoo af soomaaliya labaduba iyadoo aanu kala tashan doono publisherkii ama dadkii ciddii xaqa u lahayd in labadan buug in la tarjumo oo aanu taana arrinkeeda kala tashan doono inay noo ogolaadaan inaan labada buug af soomaaliya u celinno waa tahay iyagoo af ingiriis iyo buugaagti laftarkooda xaggee laga heli karaa halkan laybrariyada iyo jaamacadaha magaalada waa nasiib darra ku noolahay ma laga heli karaa may
arar yar baan jeclay intaa ka horreysiyo saddex nin oo aanu saaxiibba nahay oo degan Hargeysa, saddex nin bugaag baan u keenay. Marka waad garan kartaa sida qofku marka uu akhriska qiimeeyo iyo sida aanay bugaagi halkan u oolin, waad garan kartaa. Waan rajaynayaa inaynu maaragtay mustaqbalka bugaagtan iyo kuwa lamidaba laga helo laibrariyadeenna iyo maktabadaheenna iyo bookshoobyadeennaba. Laakiin hadda ma suurtagal maaha maxamed inay labadan buug ay halkan laga helo. Dadka ka faallooday ee labada buug iga jeclaaday adiga qudhaada ka mid ah maxamed. Ballanqaad baan kuu sameeyey marka aan noqdo. Insha Allah inaan cid kugu soo dhiibo labada buug oo haddii lahayd mo aan rajaynayo adiga qudhaada inay gacantaada ku soo dhaca. Nin kale oo saaxiibnina uu weydiiyey, isagana ballanqaad baan ayaan u sameeyey. Marka waan saasaan. Tahay waxaa intaasi inoogu dhammaaday barnaamijkeenii sheedka arag. Oo aynu aamintan ku eegaynay xiriirkii ka dhexeeyey gobol Quraaya oo waddanka Hooran ka soo jeeda oo nooray sanadihii u dhexeeyey 1924 iyo 1978 oo la oran jiray Margaret Lawrence iyo Somaliland. Barnaamijka waxaan ka wareystay oo arinta xiriirka ciriqiisa dib u raacay nin cilmi baare ah oo ku nool waddankaasi Ingiriiska, haatanse nagu soo booqday magaalada Hargeysa iyo xaruntan aanu ku leenahay ee Star TV, waa Cabdi Jaamac. Cabdi Mahadsantay. Aad baad u mahadsantay Maxamed Baash. Waan kaaga mahadnaqay adiga iyo shaqaalaha.